هل قادن لي وايه وايه وحنا هاي سلطانكا سماله ار سماله قضبكي مهم كهاي ان دوني يين برنامجك كو سو غلو وي لا ديراده وان سو غابينيا مغالدا مقدشه حالتيدو ما دغنا قربيه وا لوو كلا قيبيي dadkii hawiye iyo daarood baa loo kala baxay dhalinyartii qurbajoogtu waxay isku dilayaan hawiye daaro aan hawiye laftiisi baa la iska hor keenay ninka xarmaajo la yiraahdo ninka daahir cala saw la yiraahdo baa si cad u sheegay inuu sixir wato oo biyihii mooyo saxooyinka ay faxarmaajo ku qornay dadka lagu sixray qofkii biyaha qaba ar xarmaajay geeya umbu ka yeeraysay waa xaqiiqwe biyaha farmaajo ku qoran tahay qofkii caba ar farmaajay geeya umba laga siiyay arintaasii waa xaqiiq abdi malik muusa uldoona wuu sixray oo biyaha burca loogu soo diray muqdisho looga soo dhiibay maalintii uu cabay biyaha xarmaajo ku qorantay waa xaqiiq waa dhab weeye waa bir rabadaan waa run weeye maalintii uu biyaha cabay xarmaajo ku qorantahay ayuun bay kaga dhagtay soomaali waa walaalo dadkii madaxweynihii ummaddu sugaysay baa guulaystay محمد عبد الله فرماشو وابو اسكوهسي يبنك يا عبد مالك مسعلتو محمد عبد الله فرماشو مدح ويني ومد الصومالية صومالي باقو ليستي إن المؤمن الإخوة مسلمين تواولال صومالي وواولال عدو قيد وامن إنه صومالي بيننا نكي عبد مالك مسعلتو صومالي بالنهي Somaliban ahay garisa alaalehe tirinaba alaalehe inu yahay awowgay halayaaya ubu ka bilaabay ninkii Cabdi Malik Muuse Xultoona waa la sheegay biyaha ay ku qornaayeen xarmaajo in sixir lagu soo shubay ninka daahir cala sano uu sheegay wuxuu yidhi waan iska quraan saaray waana xaqiiq dhaba wey haddaba wuxuu maadaama uu sixir ku imid waxa fashilmay ballanqaadyadii uu qaaday oo dhan koonfurtii soomaaliya waxay dib ugu noqotay 1990-kii ninkaasi wuxuu noqday dambiile qaran ninkaasi wuxuu ku xadgudbay beelo soomaaliyeed beelana hubkii buu ka qaaday beelana hubkii buu u dhiibay maanta muqdisho xaalad xun baa ka taagan saraakiil baa la laayay dad ganacsato oo masaakiina baa tukaamadoodii lagala soo baxay waxaasi ma hubka dhigis baa waxaasi waa isdila waa isbaabiya waxa weeye soomaaliya koonfur soomaaliya ha ku noqoto halkii 1990-kii nin tukaan haystay la foole baa laga soo saaray tukaankiisii korontaa lagu qabtay wadnaha istaagay waxa alla wax lagu dilay la garan maayo meydkiisii baa tukaankiisii laga soo dhigay nin sarkaal ah oo ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa ayaa gurigiisii loogu tagay xabad baa lagu dhuftay nin murursada ah oo Jacfar Leydha oo laga dhigay maxaa ku dhahay taliyaha hubka dhigista ayaa gurigiisii ugu tagay xabad buu ku dhuftay qorigiisii buu ka soo qaaday Ilaahay baa kugu dhaarshay waxaasi ma hubka dhigis baa mise waa hal laystilo ninka dhurwaa khayra layda iyo xarmaajo waxay noqdeen waxay ku kaceen talaabo khatara waxay ku kaceen 1990-kii bay ku celiyeen haddaba magaaladii muqdisho xaalad xun bay gashay dadkii baa tukaamada lagala baxayaa dadkii baa guryaha lagala baxayaa saxaafaddii waxa la diiday inay ka hadasho arrimahan cunuqabateyn baa la saaray nimankii murursadee jaahilka ahaa ee cawaanka ahaa ee kursigan ku qanacsanaa ayaa la hubeeyey beelihii kale ee hawiye iyo banaadir baa lagu hubeeyey haddaba walaal hubka dhigisku sidaa maaha
نين قري وتنين قري كورجي سوا مدنوع قري جاو كم حبت خلولا أدوه كم حريف سنيد سقو بقري بو هيستا علاط سكية هريسا هو كدجستا ما هين أدوه أنت عيدا قبيل كاجا يهوي يب قيب كم إذا صو هو بيسو ما هين التراهضو قصب على جيجا قاعدة نيك قري ستة هو كدجستا وأنه قفك قرية ستة إسوه وقوان كلاي ماتا إن ويسقرميو هوب كنادقو إسوه مسير كيسا كتالينا إسوه حرا وان عدي قسبين هدبا عقل السليم كي وحا وديدا يوالا ليال بيلاه ويقايب كمدين تلاهو بيو إن لا إلاهدو هوياها كلا هوبك كسو قادا حبت لدعا أوادكو مقونية تاسي وان يستلو نك حرمات يدروا خير ويفشلمن وإن متقانا أي بلها هوية سدك دجا أي أمي دوبان فتش دال الله عيار ين وإن أي كفير صدان ما دام وأنا سلطان كإرساله وإن أنا تقال من سدي علي مهدي يشر العيديد وإن أضياشة يوح جرتك يعقاشو ذو أي سدك دجا يشران وإن أي موشن كدياريان وإن حق البرلمان كسومران وإن نكا حارماتش يدروا خير للرداء ما دامو أي كفشلمان أبنجي يومدى سوماليا دا ولا الله إن وناكو دا كشقيان ما دامو أي كفشلمان إن أي متقان ضدكي سو دورتي حقو دي إلاليان ما دامو أي كفشلمان حقي بنادر إن أي مبينسك سو ساران بلا هوية وحلوغا فايدي سنة ياكلية تفراروخة إن مدح الله يسكوه قراءه وايا نكنا وحو يقانا قيبي أو حكم وكارتدي أفويني وكارتدي مرايكك وكارتدي ريقل بيتك إن لبقت انت قبائل لك لقيبي ولا لا قيبنا الله بيه قيبنا لغو قراءه واتير ريقل بيتك وي وحو وي مركا ولا ليال بيلاه وي وحو كلتا لنا يا أنوك وانا قينا انشعالهاي مقدشين إن نبض نقطنا وسهر قيس ونبض نقطي كوفرت الصومالي والنبض نقطنا والصومالي لأنه النبض نقطي أنه واحد نتشعلنا إذن كون نبضة أو مدة أو أيه نكت الشدي إنا نسكن نمادنا إنا نستشرف لأوك لبحنا لبض لو ولا على أو استشعل أو وحسترى نقونا أيان ولا نتشعل لهاي شرفتي نوا شرفت يدا وناقين نوا وناقيجا ديك تعدنا يا دتك الله قرحنا يو dadka shacabka ee la dulmiyeeyo siyaasada foosh xume hadda uu nimankan wadaan anagu ma ogolaanayno waanu ka soo horjeednaa beelaha hawiye waxan kula talinaya fiidooga sharqareeyo walaalaya fariintana iga gaarsiya hadaa doontaan ka jara qaybtan aan kula talinaya hawiye oo u gudbiya hadii uu dheeraado fiidooga beelaha hawiye waxan kula talinaya koow taladayda qaataan lay koow marka hore in iyagu midooba laba إن أي بيلها مخدشي لا شبيل ده هوسد دجنا أي مدوبان أو النبات كشقيان در بنادري جي بيلها حمر دجا صدق إن أي دجان ده ده يجون نبات أو عندي خط هذا أي كعنت كو خبصدان تل ده ده يوم ما ملكه ده صدق إن أي مركه أي دجان ده ده خبصدان نبات ده ده كشقيان تبين نهشيان تسأل أو كسينيا maamul goboleedka Puntland nin hawiye ma ka sharaxay wasiir ma ka yahay madax ma ka yahay maamul goboleedka Jubaland dulmi baa lagu haysta beelo badan baa daga waxa daga geel jacal waxa daga biyama waxa daga digir iyo milifle waxa daga jareer weyne waxa daga maxaa ku dhareexan weyn waxa daga sheekhaal talada Jubaland dadka meesha daga ma موسميهن مدح مكيهن ومايا كل كشنات داد هوي مدح مكيهن ومايا قارسة داد مدح مكيهن مدح مكيهن ومايا محاكيني هدي أنا أدوك وحبا كدرسن أنا العشور كدرسن أنا العيدا كدرسن أنا المتقانا وحلا واحد ولاك تاني جير محاكيني ديقانا دادي إنا أدوك كو قد تليان وي عشور تادي كلو داقان oo ay siday doonaan kugu takrifalaan oo ay ku gumeystaan oo ay ku qarxiyaan oo ay ku dhibaateeyaan miyaanay doqonimaa ahayn miyaanay doqonimaa ahayn deegaankaygana waxba kama tihid oo igama ima maamulaysid oo cashuur lama wadaagtid
deegaanadaadiina waan kugu maamulaya oo ciidamada jinabiya ku dul keenaya oo ana madaxweyne ku noqonaya ايش معقول beelaha iyo waxan leeyahay marka walaalayaalow marka hore deegaanadiina nabadaysta marka labaadna dir iyo hawiye iyo banaadir iyo beelaha meelaha dega muqdisho maxaa ku raayay galmudug la gaalkacayo hirshabeelle ilaa shabeelada hoose beelahaasi ha midooba deegaanadiini marka markad midowdaan idinkoo aan dhii ku daadin oo idinka aan la iska kinoor keenin heshiiya markad heshiisaan dhulkiinii nabadaysta nimanka markaa garoowa ka yimid kismaayo ka yimid anbaan idhaahdo daarood baan idhaahda daarood amba isaaq si aan qabyaaladba loo arkin anba isku tir isaaq samarood warsangeli dhulbahante eeg waan ku celinaya isaaq warsangeli dhulbahante samarood maxaan ku dhahay mareexaan ma jeerteen ogaadeen waa intaa horta inta maanta idinku saa'idka ah intaasina deegaanadoodu waa nabad waxbana idinkumay darse runtaan idin sheegayaa marka deegaanadiinaad nabadaysataan dabeedna waxaad samaysaan beelaha idinku soo duulay ee idinka shaqaysanaya weliba annaga soomaalilan ahaan raalli kama nihin ragga samaroon sheeganaya ee isaaq sheeganaya ee dhulbaanto sheeganaya ee warsangeli sheeganaya ee annaga na matala raalli kama nihin in ay idinka xilal idiin qabtaan annagana nama matalaan idinkana nama matala idinkana idinma matalaan soomaalilanna ma iman karaanoo makhraatibaad ka tihi meel walbana waanu ka sheegna marka walaalayaal nimankaa deegaanadoodii nabadaystay iska saara waxaad ku tidhaahdaan walaalayaalow naga baxa markay idinka baxaan ay deegaanadoodii ku noqdaan idinku isku soo noqda yaa isku soo noqonaya waxaa isku soo noqonaya dadka gaalkacaya ka bilow ilaa iyo shabeellada hoose ilaa iyo beelaha kismaaye dega ilaa iyo mataqaana maaha ogaadeenkaata beelaha kale ee geeljecel leh ee biyomaal leh ee raxanweyn leh ee qubays leh ee suran ee mataqaanaa digiryo milif leh ee reer baraawo leh ilaa muqdisho ilaa iyo mataqaanaa hirshabeelle isku imaada ciidankiina dhista nabadaysta horumarkiina ka shaqeeya dekadiina gacanta ku qabsada cashuurtiina eriboodada gacanta ku qabsada wadooyinkiina dhista marka aad nabad noqotaan ee aad ishagaajisaan idinkoon amisoom saarin idinkoon faqash saarin waxaad tidhaahdaan walaalayaalow naga baxa amisoomay naga baxa annagaa al-shabaab la dagaalamin annagaa dhulka iyagii nabadaysanaya tallaabadaa markaad qaadaan adduunkuna idin diidi maayo cid kalena idinku soo duuli mayso waa laydinka garowsan marka aad dhulkiinnii dhag ka dhigtaan ee sidaa soomaalilanta aad ka dhigtaan maanta kii puntland jooga iyo kii jubbaland jooga iyo kii gaarisa jooga iyo kii kililka shanaad jooga kaalaya dhaha marka maxaad rabtaan midnimo soomaaliyeed idinkoon xil gaara iska saarin hadda midnimada soomaaliyeed idinkoon xil gaara iska saarin oon cidna ka xigtaysan oon cidna ku qasbin kaalaya dhah annagu rurtaanu idiin sheegnaa haddaanu rurtee soomaalilan nahay ma rabno in shan soomaaliyeed isku soo noqoto waayo ma heshiinayso lagamana yaaba in muqdisho mar labaad laga kulmo wixii runaa laysku sheegaa moogta wixii xaqiiqaa laysku sheegaa shan soomaaliyeed oo isku soo noqonayaa ma jiro waayo dha walaalayaal anigoo midnimada soomaaliyeed jecel oo inay soomaali calan keliya dowlad keliya qaadato jecel ayaa haddana aanay suurtagal ahayn jabuuti way tagtay oo marka horeba kumay jirin oo waa dowladdaa madaxa bannaan ee horumarka gaadhay waa kow kililka shanaad itoobiyuu ka mid noqday kana mid ahaa xuduudihiina lama celin karo oo haddii lasoo celiyays idhaahdo dhibaato saban sabankii ka xun baa dhacaysa maantana awoodba uma lihid inaad awood ku soo ceshato NFD kiiniya ka mid tahay kiiniyana dee ma ogola xuduudihii ingiriisku dhigay in la bedelo adduunkaoo dhan baa ayaynu kala simannahay turkish baynu kala simannahay oo suuriya dega oo ciraaq dega oo maxaan ku dhahayay falastiin dega si adduunkaoo dhan itoobiya iyo eritriya xaggana way degeen xaggana way degeen adduunkaoo dhan baa ayaa ingiriiska iyo gumaystihii qaybiyey markaa wuxuu gumaystihii qaybiyey suurtagal ma aha inaad tidhaahdo waan soo celinaya
waxa maanta is haya waa waqooyi iyo koonfur waa Soomaaliland iyo Soomaaliya runta aan isku sheegno shan Soomaaliyeed ma jirto xuduudina ma soo celin kartid Jabuutina kamid ahayn walaa runtaan idin sheegaya xaqiiqdan idin sheegaya Soomaaliland iyo Soomaaliya noqotay Soomaaliland way is hagaajisay deegaanadeedii xuduudaha badaha cirka gacantay ku haysataa iyada wax laga weydiiyaa run marka laga hadlo ciidankeedu waxay joogan xuduudka Soomaaliya ayay joogan garoowe 15 kilometir bay u jiraa cidina kuma xad gudbi karto waana xuduudkii Ingiriisku dhigay Soomaaliland way sagaajisay meesha dhibaatadu ka jirta waa idinka Soomaaliland waxay taagantahay anigu walaal ka tahay calankana dhig baan ku keenay Soomaaliland dhig baan ku soo celiyay lagamana yaaba in aan midowgii lixdankii aan la midoobo koonfur waxaan ka xigaa dhimasho dhiig baan ka xigaa waa habeenkii xalaayo tagay runtaynu isku sheegaynaa walaal runtaan idin sheegayaa marka walaalayaal maadaama arrintu halkaa taagan tahay qofka dhimanayaana adigaa tahay qofkaan dawa haysan ee qarxaya ee barakacaya ee macluulaya ee darxumad oo dhanaysa adiga tahay ma khiyaali iyo beenun baad isku maaweelinaysa maxaa midnimada adiga dhakada kaa saaray ma dhaqaale gaaraad ku helaysaa ma jannadaad ku galaysaa ma dad baad ka xigtaa Jabuuti baad kala siman tahay Soomaaliland baad kala siman tahay NFD baad kala siman tahay kilka shanaad baad kala siman tahay maanta kilkii shanaad dhulkii staff area ee Soomaali ku baabaaday amxaaru kaa raacay wuxuu yidhi anigu Soomaali ma Itoobiyaan baana ma qasab baad ku soo celinaysaa war caqligu waa idin shaqeeyo beelaha banaadir dega war waxa loo midoobay waa dekadiina iyo airportkiina weey runtaan idin sheegaya marka walaalayaal midnimaha isku mashquulinina midnimada waxa ka horeysa walaalkaaga dhimanaya inaad badbaadiso hooyadaada qarxaysa inaad badbaadiso dadkaaga qaxoontiga ah ee dhadhaab 30 sano ku jira ee baasaatiin ku jira ee Itoobiya ku jira ee meel walba adduunka iyo dhalinyarta taariibaysa inaad badbaadiso marka aad nafta iyo maalkaa badbaadiso marka adigu oo aan xilgaara iska saarin deegaanadaadiina hagaajistay Muqdisho Galmudug Hirshabeelle Shabeellada Hoose Dir iyo Hawiye iyo Banaadiriga beelaha meesha dega deegaanadiina markaad hagaajisataan walaalayaal ciddi idin soo raacaysa iyo ciddi wax idin ku darsanaysa marka miiska soo fariista waxaad tiraahdaan nabad baanu nahay deegaanadayadii waanu hagaajisanay Puntland haddaad midnimo doonaysa kaalay Jubaland haddaad midnimo doonaysa kaalay kilka shanaad ay midnimo haddaad doonaysa kaalay Garissa ay midnimo haddaad doonaysa kaalay midaan dhig ku daadan midaan cidna lagu qasbin midaan xil gaar ah la iska siin xaqiiqdan idin sheegayaa marka hore aayihiina ka tashada dantiina garta deegaanadiina nabadaysta dagaal la qaadina yaan la idin kala qaybin yaan la isku kiindirin ninka maanta gada ka yimid amba garbahaadley soo xaarmaajo maaha soo ninka aad doorateen maaha dee maxaad ku doorateen inaydaan caqli lahayn deegaanadiisii ma xukuntid gada ma xukuntid garbahaadle ma xukuntid Puntland ma xukuntid Jubaland ma xukuntid cashuur kuuma keeno maxaa ku dhaaya ciidan kuuma keeno muxuu madaxweyne kuugu noqday maxaad ku dooratay bal inaanad caqli lahayn baan kuu sheegayaa war waxa madaxweyne loo noqday ee ka awdal ka yimid iyo ka hargeysa ka yimid iyo ka buuhoodla ka yimid iyo ka laasqore ka yimid iyo ka yimid Garissa iyo ka jigjiga ka yimid iyo ka garoowe ka yimid iyo ka Jubaland ka yimid way idin soo shaqo tageen wax midiina ma jiraana Muqdisho loo midoobay xamar baa loo midoobay dekedii airportka iyo calanka yare la aqoonsan yahay ee adduunka ay kaga soo tuugsadaan xaarmaajo haddii uu dantiina wado 26 cisho ma ka maqnaan lahaa ma wasiir arrimo dibadeedba 10 duulimaad buu marayaa wuu shaqo tegay wuu soo tuugsanayaa lacag buu urursanayaa beelihiisu ku dhisanayaa deegaanadiisu ku horumarsanayaa Soomaali waxay isku dishaa waa mansab xil bay isku dishaa isagoo kuu qoslay uu ku xiiraya waa kaa shacabkii Muqdisho
شبكة كوأوضي سيد الدجاج يا أيدا أكس ماينا ده قبيلة ننقرجي سيد تجين نقطة يا شاح اللعب يا بين برك مقرت واكا باليها وياك القيبي أمر صدنا هو بيجي بالي كلنا هو بكي كجرية أما أنت مقدش عكرن تيار دبعت ده هيسطو ولا ليال رنتان ويدين شيءنا هدانو سومالي لأن هاي ثلا ده يدقاتا أنو جو حقيق ذي واقع عدبتان وقنا هاي سيدا أمد الله الشي سيان ونقانا وأنو كحل ليرنا هاي وحنو نهاي ذاتك حرية دا بيرتي حرية دا أنو نهاي سومالي لماذا نقرن إن إسلام لماذا نقرن إن رنتان ونقانا رنتا يانو نقانا حقيق ذا نقانا مركا أديجا ندي نهاجا ستان أدل خين النبضي ستان ورمقدش عيدن كفلان بناديجا هويو شبهه ده هوسه ودر يا هويه وحا كفلان مقدشو شبهه ده هوسه كليا كفلان بلا شبهه ده هوسه دغنا نيمان كان اوريان ده عير اي ايمان كلا كقبطا او ددكا علماده اه اي ان وليغود دغال ان سومالي لا دغالين اي مساكينتا ايغنا ولا دولكود عدالتو وا سداس ديغانادودو فراه اوغا قادا ayidii kiba la isku kin mashquulinaya anigu waxaan ahay sultaanka Soomaalabaana ir Soomaal biya maal iyo hawo la isku mashquulinaya maantana waxay maraysaa murursade iyo hiraab bay maraysaa murursade iyo hiraab bay maraysaa markii horena biya maal iyo waxay haystay waa dagaalka ka socda qabowii minkay dunida ka socda weeyii qaybi oo xukun aqligu haydin shaqeeyo barnaamijku ila dheeraaday waxaan ku soo gabagabeynaya harmaajo uu fashilmay qabiilaystu noqday criminal bu galay dagaal sukeeyo oogaya qabiilna uu hubeynaya qabiilna uu ka qaadaya umadii soo doortay uu khiyaamay dadka waxay meedkoodi ku aasan waayay kafan waxay siistaan waayay ashuurtoodi iyo dakadahoodi lacagta laga qaado garowey iyo lagu dhisayo maxaa kulay xasuuqi ka dhacay Puntland uu tacsiyadey waliba si qiiro leh oo cadalaba uu tacsiyadey dadka maanta muqdisho ku dhimanaya 400 gaaraya maalin walba la qarxinayna maalin kaliya mo oran Allah yarahmaan raxmi ilaahay uu naxariisto taasi waxa ku tusaysa cadaawada mid kale miyad waalantii nin dambiile ah oo adeerkii umada Soomaaliyeed baabiyay oo aayadihi ilaahay beeniyay oo Soomaali maanta halka kale geeyay afweyne oo Morgan maanta madaxtooyada fila Soomaaliya keenay oo raggii Soomaali kale dilay maanta Soomaaliya ku haya oo dambiile ah oo cadaawada ku jirto oo uqdad qaba oo rabo inuu aarsado ma bila aqli baa tiin war sideebaad u doorateen war idinkaan damiir lahayn idinkaa siyaasadda ka aradan maahmaadii baa runa hawiye waa muruqmaal daaroodna waa maskaxmaaltii baa runa aqli in laydaan lahayn bay taasi عبد الله يوسف بايد حسوقي افوينا ايدن بابيه او منمدي سومالييد بابيه عبد الله يا حدود كيدن كو بابيه او ايدن كو حسوقي عبد ولي غاسبا قال كعي درونس ايدن اداكسدي عداوت وي موقتا ولاليال ايدن كان عقلي لهين امانادادا مركد حجيستو هويدا ديمانيسا اد كا فكرتو ددكا بركعيا اد كا فكرتو ددكا ديمانيا اد كا فكرتو dabeedna waxa tiraa Soomaali baan ay Soomaali baan wax la doonay laakiin adigoo qarxaya siyaasiyiinta hawiye iyo saxufiyiinta hawiye ayaa la weydiyaa umada dhulka dega shabeelada hoose ilaa iyo Muqdisho iyaga la weydiyaa waa dad aan siyaasad aqoon waa dad bila aqal iyo waa dad bila damiir waa dad aan dadkooga u daqmayn waa dad aan dantooda aqoonin dimuqraadiyad bay ku waasheen من ما الصوماليات بكواشن أو أن ملا يشتري تشرين وحكو سو جب جبين يا أنا جو أ سلطان ك إر سماله هنا يبلاه يسكت الشدان مركي ديجان ندو دنا بدايستان أي مدوك ديسان أي هريش شبيلا ديسان أي مقدشة ديسان أي شبيلا ده وصلنا دت كدجال لغو احترامه بيا مال يقبيس يسورة يباش مال يو دت كدجال در كعما يسخف سدان عدي من ما ربطا هايدين تمادو والله والا يدين باهان إيه بالله والا يدين باهان والوبيدي بار هاي ستان وبيدي أياد هاي ستان
oo nimcadii baad haysataan oo beerihi baad haysataan maxaad Soomaali uga baahantii Soomaali baan u dhimanaynaa cala Soomaaliyeed baan u dhimanaynaa midnimo Soomaaliyeed baad u dhimanaynaa wax bila aqliye baa maxaad Soomaali ka galay adigii baa dhimanaya adigii baa qarxaya adigii baa barakacaya adigii baa macluulay adigii baa gaajoonay adigii baa silcaya aqliga miyaad garan weyday Puntland nabad ku noqotay Muqdisho ay u qiiqayso aqliga miyaad garan weyday kilka shanaadna nabad ku noqday Hirshabeelana u qiiqayso aqliga miyaad garan weyday Gaarisana nabad ku noqotay Ilaahay baa kugu dhaarshay macaqligaasad garan weyday aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan leeyahay anigoo ah suldaanka Ir Soomaale beelaas ay isku tashadaan nabadoodu waa nabadayada annaga inaad nabad noqotaan oo horumar gaadhaan ayay faa'iido noogu jirtaa amba waynu kala tagi amba waynu isku iman waxa weeye annaga taasay dani noogu jirtaa maanta dhalinyarta dhimanaysa ee tahriibaysa waa dadka ka tahriibay shabeelada hoose ilaa Hirshabeelle ilaa Muqdisho ilaa iyo Galmudug dadka dhimanaya dhalinyartoodu baabaaysa barakacaya waa dadka dadka tahriibaya waa dadka hargey Soomaaliland ka tahriibay waa dadkii la xasuuqay la baabiyay waa Soomaaliland iyo ilaa iyo Muqdisho iyo weyn miyaanad aqli lahayn dadka dhimanaya khasaaraya waa inaga annagana haddaanu Soomaaliland nahay horumarka yagi iyo wanaagga yagi baa calankii madguluug ahaa iyo cashuurtii dekedda Muqdisho laga qaadayay bay nugula dagaalamaya tan ninka gada jooga anagana lama dagaalami karo gada lama aqoonsana waa qayb Soomaaliya kamida Puntland lama aqoonsana waa qayb Soomaaliya kamida Kismaayana lama aqoonsana waa qayb Soomaaliya kamida ninka Gaarisa joogana nuguma soo xadbudki karo kakilka shanaad joogana nuguma soo xadbudki karo laakiin waxa uu nagu dilaya oo uu nagu xaasidaya oo uu nagula dagaalamaya waa Muqdisho calankaasuu nagula dagaalamaya magaca Soomaaliyeed buu nagu dilaya cashuurta dekedda laga qaado iyo cashuurta airportka Muqdisho laga qaado uu nagula dagaalamaya calanka buluuga waxa lagu soo tuugsado uu nagula dagaalamaya marka walaalayaalow lixdankiina taladu gacantiinay ka baxday oo dartiin baana lagu khiyaamo na lagu xasuuqo anagu aan idinkaanu idin aaminay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan nagu dhibaateynaya waa gacantiin haddaadna ictiraaftaan mar hore iyo mar hore aanu idin garab istaagi lahay oo haddaadaan imikana ictiraafin oonu idin soo dhex galno dee tii lixdankii baa nagu dhacaysa annagana waa nala dhibaateynaya laakiin markaanu sidaa jabuuti nahay ee aanu madax bannaan nahay eenu qaran madax bannaan nahay dee cid nagu xadgudbi kartaa ma jirto cidina nama siyaasadayn karto cidina dagaal laguma soo qaadi karto wixii aanu idiin keenana sidaa jabuuti un baanu dee kursigiina kursi baanu ku yeelanaynaa qaramada midow sidaa jabuuti ayuun baanu dee dad walaalihiinoo jaarkiina noqonayna weliba waanu idinka laxa jecla badanoo wallaahi markay heshiisiin iyo nabad noqotana annaga cidi naguma gaadho iyadoo nala xasuuqay oo dad iyo dunyaba nala baabiyey oo ubadkaygii la xasuuqay hantidaydii oo nala khiyaamay ayaanu haddana beelihiina dhibaateeyey walaalaysanay oo nu heshiinay oonu annagu liqnay dhibaatadii naloo geystay dee laakiin sidiina idinkuba waad liqdeen oo waad cafiseen oo idinkaa naga wanaagsanba dadka banaadiriga dagaa naga fiican oo dadkii xasuuqaya mar walba dhibaateynay bay walaal ka dhigteen laakiin waxaanu idinkaga fiicannahay taladayadii dee annagu nin gada jooga iyo nin Puntland jooga iyo nin kalilka shanaad jooga dee kumaanaan wareejin taladayadii taladii gacantayday ku jirtaa walaalaha beelaha yagii kale Soomaaliland degana way nala wadaagaya iminkana tala siman baanu dhisanayna laakiin idinku waxaad ku xumaateen cafiya oo soo dhaweeya oo muslim ka dhigto walaal ka dhigta laakiin taladiinnii baa gacanta ka baxday wixii aad ka dhimateen baa gacantiinnii ka baxday dee waa taa laydin kala qaybinayo waa taa laydin caayayo waa taa laydin bahdilayo waa taa dameeraha laydinku sheegayo waa taa murqumaal laydinku sheegayo waa kaa daba casar maalin walba dugaagga iyo qurunka iyo mataqaanaa mooryaanta iyo xayawaanka laydinku sheegayo waa taa al-shabaab laydinku shaambadaynayo dee kulli fudmicinta gal qaladka idinkaale gacantiinaan isku gowracdeen aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalahayga Muqdisho iyo dhulka dega dhibaataysan ilaahay dhibta ka saaro walaalayaal
dhibaatadoodu waa dhibaatadeena imika laga bilaabana maadaama aanay sultaanka runsheeg sultaanka ir Soomaali waan garab taaganahay xaqiiqdan sheegaya dantoodan u sheegi wixii talay tusaale aan ku dhaamo waan la talin beelaha dega shabeelada hoose sida ugu dhaqsiya badan la hawl midoobaan iyaguna dantooda ka tashadaan waan ku celcelinaya waxa la yiri tiisaba daryeela tu kala ku dara markaad adigu gurigaaga qurxisato ee aad ganacsi samaysato ee aad taajir noqoto ayaad ummada bulshada ah wax taraysaa sidaa dahabshiil dahabshiil maanta waa nin taajir oo qaniya ummadii Soomaaliyeed buu wax taray hadduu nin faqiir yahay ma waxbuu tari lahaa hadduu nin faqiir yahay dahabshiil ma cid buu wax tari lahaa maanta abaaraha colaadaha dhacaya wax kastaba albaabkiisa la qaraacaya marka aad gurigaaga wanaajisato deegaanadaada wanaajisato dhulkaaga nabad ka dhigato adigu midowdo ayaad ummad Soomaaliyeedna wax taraysaa laakiin adoo dhimanaya adoo qarxaya adoo barakaca adigu oo wax la wax gacanta kugu jira aanay jirin adoo al-shabaab lagugu shaambadan cidna waxba tarimaysa qof walbana wuu ku nici waa lagu caayi doqon baad ahaan matashadaad ahaan matashiishaad ahaan matashaad ahaan waxaa ku soo gabagabaynayaa anigoo ah sultaanka ir Soomaali saacadda laga bilaabo waxaa ku soo gabagabaynayaa saddex mahmahood mahmahba waxay tiraahdaa dad waxa ugu liita matashada matashe iyo matashiishe maanta ir Soomaali marka laga reebo reer Soomaaliland waxay noqdeen mahmahdaasay noqdeen matashadaan matashaan matashiishaan wuxoodii inta cashuurtoodii dekedda mudusha laga qaado oo airportkoogii laga qaado ayaa haddana lagu baabiinayaa lagu qarxinayaa lagu dilayaa waa doqoniimo weeyi waa talaxumo weeyi waxa weeyi waa aqoon xumo waa siyaasad xumo walaalayaal ilaahay dhibaatada haydinka saaro ilaahay dantiina haydin garansiiyo ir Soomaalow iyo beelaha banaadiriga beelaha reer Baraawe digir iyo milifle jareer weyne iyaga kuwaasi markii horena afweyn unbay raacsanaayeen jareer weyne iyo digir iyo milifle iyo ciidankii ugu badnaaya dadka baabiye bay ahaay imikana afweynihii unbaa imid oo ay raaceen marka waxbaa ku xisaabtamina hadday idin soo raacaana arka haddii kalena danihiina raaco oo nin aan idin rabin oo aan idin jeclayn ha ku mashquulina midnimo Soomaaliyeedna ha ku daalina ayihiina ka tashadaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa walaal fariintan iga gaarsiiya qaybtaa ka jara ka jara qaybtaa dabeedna iga gaarsiiya beelaha ir Soomaali dir hawiye banaadiriga waa idinka codsanayaa dadka igala socda YouTube-ka iyo Facebook-ga iyo dhammaan baraha bulshadana waa idinku taageerayaa taageeradiina sheertiina iyo commentiyadiina iyo sidaad ii garab taagantihiin dagaal baa socda miidiyaha propaganda socda dacaayada socda aflagaadooyin baa socda share iyo like waa xaqiina ficil baa loo baahanyahay ficil wayna farageliyeen inaguna waynu faragelin koonfurtaynu geli xamar baynu tagi shabeelada hooseynu tagi kismaayeynu tagi mudug baynu tagi hir shabeelaynu tagi walaaleynu garab istaagi waynu la dhisi waynu u hiilin ficil baa loo baahanyahay maadaama ay naga dhammaan waayeen oo ay naxaasideen isaaq laan mirqaan laan maxaa ku dhahayay Ethiopian laan amxaaro maamul goboleed kan iyo kan lama aqoonsana lama ictiraafi karo wax ma qabsan karaan horumar ma gaari karaan maadaama ay waxa ka bixi waayeen dee doofaar ficil laan baa loo cadaaba ficil baa socda fidooga sheergareeya gaarsiiya baraha bulshada in badan haysto aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan bedeli doonaa istaraatiijiyadeedii waxay igu talo iyo tusaale noqon doonaan aflagaadooyinkii iyo wix dacaayadiina waan joojin doonaa beelaha Soomaaliland waxaan ku dadaali doonaa inaan midnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyo ir Soomaalina waxaan ku dadaali doonaa haddaan ahay sultaanka ir Soomaali iyo banaadir iyo banaadir iyo reer Baraawe waxaan waa banaadirigana ku dar banaadiriguna waa ir Soomaali dadka maxaa ku dhahay uu ka soo jeedo Ismaaciil Ismaaciil Banaadiri Ismaan Banaadiri baa mise Ismaaciil Banaadiri Ismaaciil Banaadiri dadku ka soo jeedana ku dar kuwa sultaankoodii baan ahay sultaanka ir Soomaali sultaanka Banaadir
cadaaladoodi iyo xaqoodi baan soo bandhigi dulmiga iyo xaq darada lagu hayaan soo bandhigi cadaalad darada iyo kibirka lagu hayaan soo bandhigi sheerta iyo like-ta iyo commentiga waa xaqiina aad iyo aad baan idin salaamayaa gaar ahaan umadda jamhuuriyadda Soomaaliland aynu isku duubnaano cadawgeenu waa mid cadawgeenu waa wixii horumarkeenna dowladnimadeenna madaxbanaanideenna jiritaankeenna ka xun wanaageenna iyo horumarkeenna ka xun waynu ficiltamaynaa waynu dadaalaynaa sheerta iyo layka ficil ficil ficilka waa la idinku ogyaha ir somaale banaadiriga waa la idinku ogyaha ficilka shar gareeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.